gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay midowda musharaxiinta koonfur galbeed kulankani ayaa gudoomiyaha iyo midowda musharaxiinta koonfur galbeed waxaay uga wada hadleen in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed iyo rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada baydhabo siyaasiyiinta iyo aya gudoomiyaha ayaa waxay isla qaateen in laga wada qayb galo gogosha shanta janaayo magaalada baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamul goboleedka koonfur galbeed la dhigayo taasi oo lagu xallinayo khilaafaadka u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka koonfur galbeed iyo cabdicasiis laftergren oo ah madaxweynaha koonfur galbeed kadib waxaa la isla qaatay in laga wada hadlo saluuggii ay horey uga muujiyeen shirka dib u heshiisiinta arrimahaasi oo qaarkood laga wada heshiiyey qaarka kalena shirka lagu xallin doono dhanka kale waxa wax laga xumaado ay ku tilmaameen labada dhinac shaqaaqadii ka dhacday magaalada baydhabo dai deseembar isla markaana gudoomiyaha uu ka shaqeeyey in guryihii ay waxyeelada ka soo gaartay shaqaaqadaasi lagu soo celiyo gacan kuhayntooda ciddii iska lahayda si loo abuuro jebi xasiloon lagana fogaado wax kasta oo keeni kara gacanka hadal dambe lagana dheeraado wax abaabul dagaal oo eega gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka soomaaliya ayaa ugu dambeyn siyaasiyiinta la wadaagaya in tabasho kasta oo laga qabo lagu xalin doono shirka loo madlan yahay horaanta bisha janaayo ee sanadka cusub isagoona sidoo kale adkeeyey in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarka deegaanka koonfur galbeeda si koonfur galbeed ay u noqoto meel xasiloon siyaasadeeda ka jirto dadkeedana ku wada nool yihiin kalsooni iyo midnimo koonfur galbeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ismariwa ka taagnaa si siyaasiyiin mucaarada kuwaasi oo doonaya inaa doorasho halkaasi ka dhacdo kana biyodiidsan muddo kordhinta cabdicasiis lafta gareen halka cabdicasiis lafta gareenna uu arintaasi ka dhega adeegaya uuna doonaya in uu dhammaystirto muddo kordhintiisa halka sano ah maryan cali nuur maarisaah c b a t v muqdisho